kusoo dhawaada warka subaxnimo ee Alansida Media. Fadlan haddii aan ugu cusubtaa subscribe saar gambeelka furo daawo wararkii ugu dambeeyay waa subaxnimo sabti ah qodob xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog. Xog xasaasi ah laba beelood oo ku tartamaya xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo beesha uu wato madaxweyne Farmaajo ayaa soo bixisay wararkii ugu dambeeyay ayaa idin hayna. Ololaha loogu jiro xilka ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ayaa ku soo koobmay oo keliya laba beelood oo kadib markii laga soo xigtay madaxweyne Farmaajo inuu beesha kasoo magacaabayo ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Xogta laga helay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegaysa in magacaabidda xilkani oo si weyn looga fiirsanayo laga soo xuli doono beesha Hiraab, gaar ahaan Habagidir iyo Abgaal sida laga soo xigtay madaxweynaha Soomaaliya, waxaana meesha ka baxay beelo kale ee hawiyo awood qaybsiga ahaan u leh xilkani. Sida ay sheegayaan xubno isugu jira siyaasiyiin iyo aqoonyahanno la kulmay madaxweyne Farmaajo, wuxuu madaxweynaha door bidayaa inuu ra'iisul wasaaraha kasoo xulo beesha Habagidir, gaar ahaan beesha Sacad oo musharaxiinteeda ay hareeyeen madaxtooyada Filla Soomaaliya, waxaana si weyn loogu badinayaa ilaa saddex musharax oo laba ka mid ahi aad loo hadalhayo. Waxaa ka mid ahay Maxamed Cali Nuur oo hadda ah xoghayaha joogtada ah ee wasaaradda arrimaha dibadda, Hanad Cabdulaahi Geney Firimbi oo u dhalay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Banaadir. Dhinaca kale, waxaa is wada musharax Cali Maxamed Geedi oo la xaqiijiyey inuu iskiis dadaal ugu jiro sidii xilkaasi loogu magacaabi lahaa, waxaana ololihiisa xilkani laga dareemayaa baraha bulshada isagoo ku dhaqaaqay tallaabooyin oo isugu muujinaya in loo magacaabo ilaa ay arrintiisu gaartay in ciidamo dheeraad ahi uu dalbado. Si kastaba ha ahaatee, Cali Maxamed Geedi oo saaxiib dhowle ah madaxweyne Farmaajo ayaa laga yaabaa madaxweyne Farmaajo haddii uu wax magacaabaya in beesha Abgaal uu magacaabo ninkani. Tartanka xilka ra'iisul wasaaraha ayaa hadda ku soo haray oo keliya jufooyinka Sacad, Habagidir iyo Harti Abgaal oo midna madaxtooyada ay wadato beesha kalena ay iskeed u ololeynayso, waxaana arrintani uga sii daray madaxweyne Farmaajo oo si weyn u daahiya magacaabista xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, isla markaasina waqtigii loogu talagalay ee ka badan tahay iminka ilaa shan biri. Si kastaba ha ahaatee, ra'iisul wasaaraha cusub ayaa laga sugayaa madaxweyne Farmaajo, mana dareensana in uu qodob dastuuri ahi oo madaxweynayaashii ka horreeyay ay ka cabsan jireen uu asiga jibiyey. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeysay Nisa oo shaaca ka qaaday in awoodda laga wareejiyo hogaamiyaha ururka Al-Shabaab, isla markaasna nin kumeel gaar ahi loo magacaabay, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee Nisa ayaa shaaca ka qaaday in awooddii laga wareejiyo hogaamiyaha xarakada Al-Shabaab Axmed Diiriye oo loo yaqaano Abu Cubeyda sababo caafimaad dartood. Qoraal kooban oo Nisa ay soo dhigtay barteeda Twitterka ayaa lagu sheegay in Axmed Diiriye lagu bedelay oo awooddii kooxdaasi lagu wareejiyey ku-xigeenkiisa oo magaciisu ay ku sheegeen Abuukar Aadan, sababo caafimaad awgeed ayaa awooddii horjoogaha maafida ee Al-Shabaab si kumeel gaar ahi loogu wareejiyey Abuukar Aadan oo ah ku-xigeenkiisa, waxaana loolan culus uu ka dhexeeyaa garabka mahadkaratay iyo garabka Diiriye oo ku hardamaya sidii loo magacaabi lahaa horjoogo cusub, ayaa lagu yiri qoraalka Nisa ay soo dhigtay barteeda gaarka ah ee Twitterka. Nisa ma shaacin waxa ay tahay xaaladda caafimaad ee uu ku sugan yahay Abu Cubeyda, mana bixin wax faahfaahin ah oo intaasi ka dheer. Hay-adaha nabad sugidda ayaa horay sidaan oo kale dhowr jeer u soo tabisay khilaaf iyo loolan ay ka sheegtay inuu ka dhexeeyo madaxda Al-Shabaab, isla markaasina Abu Cubeyda iyo mahadkaratay ee aad iskaga soo horjeedaan ayay dhowr mar hore u sheegeen. 10 Maarso ayay Nisa sheegtay in magaalada Bu'aale lagu dilay Muuse Macalin oo horay isaga casilay madaxii amniyaadka Al-Shabaab ee gobolka Banaadir, sidoo kalena xabsiga loo taxaabay madaxii howlgalinta amniyaadka gobolka Banaadir Cumar Maxamed. 3 Febraayo, Nisa waxay sidoo kale sheegtay in Axmed Diiriye uu mahad karatay iyo Bashiir Qoorgaab ka saaray golaha fulinta xarakada, kana xayuubiyey dhammaan xilalkii ay ka hayeen xarakada Al-Shabaab. Bashiir Qoorgaab ayaa markii dambe Mareykanka ay sheegeen inay duqeyn ku dileen. Ma jirto cid si madax bannaan u xaqiijin karta wararka ka soo baxay hay-adda nabad sugidda ee Nisa ee la xiriirta khilaafka Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab marna kama hadasho arrimaha kooxda dhexdeeda haye khilaafka ka jiro. Maxaa ka soo baxay kulankii Fahad Yaasiin waare iyo guud laabe ee shalay qarsoodiga ahaa, isla markaasina uu doonayo Fahad Yaasiin in uu geeyo madaxweyne asiga uu jeebka u kuwata sida qoorqoor oo kale? Kulan dhuumaalaysi ah oo shalay ku dhex maray hoyga uu degan yahay Fahad Yaasiin, madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo ku-xigeenkiisa guud laabe ayaa looga hadlay sidii loo dardargelin lahaa
doorashada Hil Shabeelle oo wax ka yar 40 ay ka dhiman tahay doorashadaasi. Fahd Yaasin ayaa kala hadlay Waare iyo Guudlaabe in si dhaqsi ah ay u soo magacaabi doonaan guddiga doorashooyinka Hil Shabeelle, wuxuuna u soo gudbiyey magacyada guddiga u soo xulayo Fahd Yaasin maadaama Fahd Yaasin uu gacantiisa ku qoray qaarkood. Ilo wareedi lagu kalsoon yahay ayaa calansida media u sheegay in Fahd Yaasin ay ka go'an tahay in doorashada Hir Shabeelle ay la mid noqoto tii ka dhacday Galmudug, taasoo lagu doortay shaqsigii uu Fahd Yaasin geeyay Galmudug waa qoorqoore. Milkiilaha dowladda federaalka Soomaaliya Fahd Yaasin ayaa qorsheynaya in madaxweynaha xilka ka bedeli doona Waare uu ka yimaado markani beesha Abgaal, taasoo uu ka leeyahay ujeeddo lagu sheegay in ay beesha Abgaal lagu qanciyo in ay madaxweyne dowlad goboleed leedahay si xilka madaxweynaha federaalka uu uga dhigo shaqsi uu isaga wato, kaasoo ilo wareedyada ay ku sheegeen in uu yahay mid saaxiib dowle ah asiga iyo madaxweyne Farmaajo. Si kastaba ha ahaatee, Fahd Yaasin ayaa asigana qorsheynaya in Cabdikariin Guuleed laga dhiga ra-iisul wasaare maadaama uu macquul u yahay in uu madaxweyne Farmaajo iyo Fahd Yaasin u fulin doono arrimahooda. Waxaa muuqata in madaxweyne Waare uusan war ka haynin qorshaha Fahd Yaasin, laakiin isaga loo sheegay in isaga lasoo sharaxi doono marka la gaaro xilliga doorashooyinka. Waxaana kaloo jira warar sheegaya in madaxweyne Waare lagu qanciyey in lacag loogu bedesho in uusan isku soo sharaxin mar kale maamulka Hir Shabeelle. Si kastaba ha ahaatee, door weyn ayuu ciyaarayaa Fahd Yaasin, isla markaasina waxa uu imanka doonayaa maamulka Hir Shabeelle inuu door weyn ku yeesho, isla markaasina haddii ay mar kale soo laabtaan asiga iyo Farmaajo madaxweyne 4 sano soo socota amarkiisa ka qaadan doona uu halkaasi geeyo. Dhinaca kale, halkee ayuu ku dambeeyey maleeshiyo beeleedyadii ku sugnaa Galmudug? Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariyo Qoorqoor ayaa markii ugu horreysay ka hadlay maleeshiyo beeleedyadii ku sugnaa deegaanada Galmudug xilli uu quufurayay kalfadhiga labaad ee baarlamaanka Galmudug xalay. Madaxweyne Qoorqoor ayaa sheegay inay meesha ka baxeen maleeshiyaadkaasi kadib dadaallo dheeri ah oo ay xukuumaddiisu ka gashay dib u dhiska maamulka Galmudug, wuxuuna sheegay inay dhammaan xareeyeen maleeshiyo beeleedyadii ku sugnaa deegaanada Galmudug si ay uga mid noqdaan ciidamada daraawiishta ee Galmudug, isla markaasina ay dhinaca uga soo wada jeestaan howlgallada dhanka argagixisada. Master Qoorqoor ayaa carabka ku adkeeyey in muddada yar ee uu xilka hayo uu wax ka beddel weyn ku sameeyey dhanka amniga, uuna dhisay ciidamo fara badan, kuwa kalena oo haatan tababar u socdo, kuwaasoo qayb ka noqon doono dagaalka Al-Shabaab. Ugu dambeyntiina waxa uu wacad ku maray inay sii socon doonaan tababarada iyo dhismaha ciidamada Galmudug ilaa inta laga helayo ciidamo awood leh oo sugi kara amniga deegaanadooda. Galmudug ayaa ka mid ah maamulada dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab, maadaama ay dagaalyahanno ka tirsan kooxdaasi ay ku sugan yihiin deegaano iyo degmooyin ka tirsan labada gobol ee Mudug iyo Galgaduud. Dhinaca kale, webiga Shabeelle oo fatahaad ka sameeyey magaalada Beledweyne. Wararkii ugu dambeeyay ayaa kasoo baxaya webiga Shabeelle ayaa saacadihii lasoo dhaafay fatahaado hor leh ka sameeyey qaybo ka mid ah magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyada oo saameyn weyn uu ku yeeshay dalagyada beeraha halkaasi ka jira. Dadka ku nool magaalada Beledweyne ayaa waxa ay sheegeen in dalagyo dhowr ahi oo ku yaala beeraha Beledweyne isla markaasina uu baabi'iyey sidoo kale uu webiga ku fatahay xaafado ka tirsan magaalada Beledweyne. Duqa magaalada Beledweyne Nadar Tabax Maalin ayaa bilowday dadaalada lagu xakameynayo fatahaada webiga Shabeelle. Magaalada Beledweyne, meelo kooban oo ay saakay biyaha kasoo baxeen ee hareeraha webiga, si mar kale uusan webiga usoo fatahin. Si kastaba ha ahaatee, guddiga fatahaadaha ee webiga Shabeelle, gaar ahaan qaybta Beledweyne, ayaa maalmihii u dambeeyay shaqo xooggan halkaasi ka wada, isla markaasina doonaya in halkaasi carro tuur ee webiga meelo badan kaga celiyaan.